بسم الله الرحمن الرحيم. وعد سلام يا دوينا فرها بدن وما تي سوقي بكون قد حفلة بلاران وسيدة وين لو قاسمي وكنت على مقالة اللي يرادو حمر كل ما توحي ادماني وين ودتك ماشي جوغا يودتك كم مقان هو تاريخ يمالي وين ويدبوا حسو صدو رانين كلك يالك وقب سوامانا وحنو رجينا انو نقضو كلا وناكسن وكلا خير قبا ومصلحة دودا يو وناك دودا يو نبتقلية دودا يو كوة إلو ذا كان ومضها كلياتوبا إلا هاي روسو رقلي قضبا كوب كوبا بان روا مركو هوريا إنا نستول تاقو مركو روا روا إنا داد كان ميشا فرنيا يو داد كان مغلي دونابا arugu baaqo kuna wacyi galiyo in la ilaaliyo dhamaan deegaanka soo la joogo nabadgelyada in laga shaqeeyo oo nabadgelyada dadka gudhiisa waa dadka halka jooga iyo dadka aan dariska nalnahay oo Soomaaliyeed gaar ahaan dadka gobolka bari degan dadka degmada Boosaaso degan dadka wada nool lahay ama miyey ahaato ama magaalo ahaato in lagu la noolaado arrimo nabadgelyo iyo wanaag iyo daris wanaag arrintaa waxaan rabnaa inaan farro dadka halka fadhiya iyo dadka kale oo ka maqan oo shirka la qusayo waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iideysto colaado ka jira gobolka bari qaybihiis oo hadda ay gobol Itaal meesha la yiraahdo isku shuban oo isku hayaan nin beelo walaala ah oo xurgufi ka dhexdhacday colaadi ka dhexdhacday dad iska laayay dhaawac jiro adeerna ay u fadhiyaaniin gudiyaal nabadoonaa aniguna aan ku qoraa laakiin shirkana awoodiisaan uga baaqday inaan tago iyagana Ilaahay waxaan u rajaynayaa shirkoodaas inuu noqdo shir guuleed kuwa nabad ku wada noolaado oo walaalooba inay noqdaan. Inta labaad meesha taariikheeda maantuna baa laga sheekeynayay dib ugu noqon mayo laakiin waxaan rabaa inaan ugu horreysiiyo madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha kale oo dowladda oo ku jira nin wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada maxay ahaytay beesha ka soo jeeda waxaan rabaa maanta inaan halkan kaga baaqo inaannu ku casuulnay magaalada la yiraahdo Xamur oo Xamur roogu yimaadaani si aan u helo jaanis suurtageliya inaanu ku wada hadalno deegaankan waayo hadda madaxweynuhu meesha Xamur la yiraahdaa waxay u jirtaa sidii la sheegay 4-7 kilomitir baan u malaynayaa bay u jirtaa Boosaasara waxay u jirtaa maxay ahaytay Boosaasara waxay u jirtaa 4-7 kilomitir qoladii degmada gabtay qoladii gobolka gabtay kuwa laga cabanayaana waa iyaga marka balse uu arko madaxweynuhu guddoomiyaha baarlamaanku uu arko xildhibaanadu uu arkaaniin golayaasha wasiiradu uu arkaaniin waxaan rabnaa inay naga aqbilaan casuumadda oo aanu weliba qaban doono si degdeg ah oo suurtagal ah iyagana aanu ka sugayno codsiga waqtigii ay yiraahdaaniin waa ay maraynaana waxaanu rabnaa inaanu halkan ugu diyaar garowno iyadoo ay ku taalo dhammaan waxyaabaha adeega oo loo baahan yahay oo qof kasta oo bini'aadan ah oo nool wax kasta uu ku noolaan lahaa halka yaalin deegaanku inta keliya maaha waa deegaan dheer waa deegaan taariikh leh waxaan rabnaa inuu adhihiisa ku arko waayo waxaa batay dhibaatooyinkii baa badatay ummaddaana waxaa isu keenay waa maxay tahay ka qaylisiiyey oo maanta ay bacadka u hoganayaan nin oo kuwo kale u soo socdaan nin oo kulamo kale loogu ballansan yahay wixii dalka ka dhacayay 2020 sannadood oo Puntland jirtay wey wax kale ma wixii loo dulqaadanayo waxay ahayd madaxweyne maanta jooga warbal karina ka daaya ka kara inoo dhaami doono sidii loo lahaa ummadii wixii waa soo hartay madaxweynaha waxaan rabnaa inuu noo yimaado oo si niyad furan noogu yimaado oo shacabku xukumay baanu nahay deegaankii uu xukumay baanu joognaa duqaytida odayaasha ahayd oo dhaqanka oo
doorashadiisa iyo maamulkiisa wax ka soo agaasitay baanu nahay waxaan rabnaa inuu naaqbilo oo dheedhego nuglaado xoogaa waa la ishataayo madaxweynuhu waa madaxdayahay baa la yidhahdaa intaa nin anugu macantay waan u sheegaa haddee waxaan rabnaa madaxdaygii inuusan madaxweynaha ku soo bixine uu noqdo madaxweynuhu nin shacabkiisa u dhega nugul oo u indha furan oo maxay tahay wax ka maqla intaa waxaanu ka rabnaa madaxweynaha madaxweynuhu hadduuna diido oo noo iman waayo waxaanu u arkaynaa guddoomiyihii degmada iyo saddexdii barasaab oo boosaaso joogay inuu noola mid yahay xaqiiqadii taasaan u arkay waayo waxaa halka dadka keenay waxa weeye waa soomaalidu waxay istiraahdaa oo ku maahmaada maaqaan maahmaada soomaaliga ee la wada yaqaan geedku dhinacu u qalluucaaba u dhaca baa lii maaqaan inaad taqaaniin macnaheedu waxa weeye saddex nin baa gobolka jooga soo ma taqaaniin saddexdaa nin degmadana nin baa jooga labaa jooga soo ma taqaaniin waa intaa weeye maahmaadu sidaa weyn waxaa idinka maqanina sidaasay idinka maqan yihin hadda waxaan rabnaa barasaabada gobolkaanu rabnaa degmadaanu rabnaa waxaanu rabnaa xildhibaanada maxay ahaytay puntland in la furo oo maxay tahay la furo dastuurka la furo oo xaquuqdii waagii hore la dhacay alowbaab baa wax lagu kala qaaday xoog baa wax lagu kala qaaday xabad baa wax lagu kala qaaday dadkanuna waxay ahaayeen dadkii nabadgelyada iyo wanaagga iyo maslaxadda iyo horumarka dalka ka shaqaynayayba ahay waayo iyagu waa ku nool yihiin waa deegaan maatadoodii baa taal beerahoodii baa yaal taariikhdoodii baa taal qabuurahoodii baa yaal weligoo dad joogi jiray weeye inay sii joogaan bay rabaan ninkii shalay yimi oo isagu xabadda sitay hadduu cidulana waa carariyay hadduu dhibaato sameeyo meel kale u aadayay diyaarad buu ku yimi gaari buu ku yimi dalka saasuu ku qabsaday labadaa nin dadka inay u wada turaan oo dalka u wada turaan oo wanaagga ka wada shaqeeyaan xaashaa kulilah horey baa loo waayay maanta waxaa muuqata marka dadkii waxaa ahaa markay arkeen meesha wax marayaan markay arkeen degmadii markay arkeen gobolkii markay arkeen maxkamadihii markay arkeen CID-dii markay arkeen qaybtii markay arkeen saldhigyadii markay arkeen dhammaan hay-adihii dawliga ahayd dekeddii aylaboorkii si fiican wax loo eegay maanta waxaan jeclaa in halka laga akhriyo xaqiiqadii waxyaabo badan oo la qariyey baa jira maaqaan wax loo qarinayo waayo tirakoob baa la galay wax badan baa la soo qoray wax badan baa la soo qorsheeyey muddaa laga shaqaynayey aqoonyahanaa loo saaray dad baa maxay tahay gacanta ku hayay maanta waxaan rabnay shacabka inay la wadaagaaniin yiqiintii ay soo xaqiijiyeen oo ay gobolka bari ama degmada boose ay ku leeyihiin arrimahaasu waxa weeye waa waxyaabaha niyaskaay oo dhaca oo qaldan intii qofku uu helo xogta intuu helo haddana xogta qarsado xagga goor maad sheegaysa haddaad maadi sheegi jaanis baa idin la sheego marka markii intaa la arkay waxa muuqatay wixii hore oo lagu noolaan jiray inaan lagu noolaan karay xaqiiqadii taasaa muuqatay dadkan maanta halka fadhiya ama halka isugu yimina shirakanu ma aha shirkii koowaad shirkii labaadna ma aha shirakanu wuxuu noqon doonaa shir socda shir ay yimaadaan nin jaaliyadaha dibadda jira oo haddeer dhammaantood la wargeliyey ilaa iyo bisha saddexaad 15-keeda waxaa dhici doona shirar intatan ka waaweyn oo isugu yimaadaan nin dhammaan inta shirkan maanta ka maqan ama dibadda jireen ama dalka ha joogin waxaa kaloo jiraya shirkan in lagu casumi doono dad kale oo shirkan talada la wadaaga ama dadkan talada la wadaaga ama deegaanka la wadaaga oo maanta halkan aan fursad u helin oo maxay tahay aan ka soo qayb gelin waan u malaynayo inay maskaxdiinu garan doonto kuwa ay yihiin waayo dadku waa siiqaanin